تلف مرة دورينه سنة دوي عنا مربنا يا رضو كنتي أو باريحة أه أو قيمة كل لغو كاري بشان كنا هاي مربنا دوني مينو مربنا مرة دورينه قار كمد هوين كي بيقات كي يكون ولا مجال ضب قرعال قبل كقول جدود يا شجين وسر وقعه قال كوي ميت قات كي توب يا إيد يا رضاها لغو كي نو مجال ضب قرعال وحين هوين كن ذاتك كن صدقات كدي يا رضاها كذا البدن إن هي هوس ودجان قيمة قات كا يجو الشجى إن مدلا مدا قات كا دي يا رضاها لغو كي نو قرعال قيمة هوس لغو إبي جودها دقمة ضب قرعال وحين الشجين إن أين الدبو إبن دونين قات كا دي يا رضاها إلا كي نو وذاك كي توب يا بسم الله الرحمن الرحيم شاتكو أنا لغو قاي من لغه رقيصة مقالة ديالا من كان ديارة دقالية نقو سيدا وانا لكا قرد دي دي رقيصة للراعة كلمة قرحانة ووسكو يقي هاي سانا وهينا كيشالا يالا كي درها دا يالا كي كدوه ريدا يالا وحانا لكا من رقيصة للمدى هاي يالا كبدلنين من لكين كار ديارة دقالية مرمنو واكو قسارني وابوحني حالي هبين هران بوحنا ما بوحنين waxaagu baaqayna diyaaradaana deesa qaamaha jabdhaysa dhimi kareysa nookeen chaadku ma qurxana waa baarixi saddex jira waa ka foolxu yahay lugta lugta waa ka foolxu yahay eber waaye waa qaali anaga joojiyan waa kana asagoo qaali asagoo foolxun asagoo wax naageed ah weynay lugtiyo u eegaa taala labadan chaad umadna waa diyaarada midkan waa diyaarada midkan waa waaye waa lugta waxay ku kala duwan lugta waa naqaayada waa $2 kana waa $4 waxa sabab ah jaadka diyaaradda waa jilif waa baarixi hal sinta waa laga waayay xika loo shaqeeyay dadka diyaaradda la loo shaqeeyaa waxaan ku falayna malahan hadaysa qiimada hadaysa wax ka bedelin hadaysa wax ka bedelin oo diyaaradda wax ka bedelin waxaan ku falayna dalbanaya annaka shaqadeena waa ku rafaadna waxaan ina la laga dhaafan diyaar u nahay annaka mana doonayno yeen sanoo soo celinin asagoo laga gunto furtay asagoo xun asagoo ka xun laamiga la maraya yeen lagu soo celin nimankaas kala hadlaan asagoo qaaliya asagoo maqsara waxba laga dheefeen mana doonayno lagu qaadkan deeri mayno itabiya ma kaantay karwaaki sharay karwaaki darad karwaaki ka sii horeey karwaaki maal afarad mana doorayno waa jidtiisi waa $4 lugtu waa ka raqiisantahay waa egya waana ka qurux badan yahay lugtiina waa taasa waa ka qurxunta waana ka raqiisantahay $2 baraa lagu baxshaa kana $4 lagu bixiyaa markaan calaana $2 laga qaadaa laakiin kana wax jimcisa ma leh diyaaradaana keentay waana baarixi mana doorayno mana dooni doono diyaaradu keentay oo baarixiga ah oo qiimaha kulul lagu keenay lugta waxaan lagu keenaa $2 kan kalena waxaa lagu keenaa $4 cabashaan ka nahay ma rabno dooni mayno ma rabno mala doonayno chaadku wuxuu qabaa wuu falxun yahay ma qurxoona wuu gacan yar yahay ma qurxoona waxaa la keenaa wax waxay yihiin aan la arag wiilal yar yar ay rabaan anaga inay guryo naga dhistaan nagu nastaan mana doonayno mana dooni doono mana dooni doono qiimaha naloogu keeni jira $10 haddeertaan waxaa nalaga qaadaa $16 waxaan ugu baaqaynaa inaan naloo keenin oonan ka sugayn oo sabrina noogu talagalaynsa noo keenin waxaan ku bedelan guryaha naga iska joogaynaa ilmaha nagan haysanaynaa reerahayaga ka warqabaynaa dharka nagan dhaqanaynaa nimanka nagan sarkaynaa waa isweynaa naga ragayagii qiimaha isdheer yahana male nimanka qaadka keensada ama isku qiimaha ku baxsadaan ama qaadka diyaaradda batanba maba doonayna mana rabno akoona lacag noogu jirin habeen kastaan kabnaa lacagaha nagan ku kabnaa ilmaha naga caanooday naga qaateen